qaabka lagu helo kaarka qaxootiga ee dalka Uganda waxa weeye qof marka uu helo 5 qof ee Canada jooga ee damaanad qaadaya een ma jiraan shuruudo kale oo looga baahan yahay qofku inuu buuxiyo muddo ka gaaban een oo intaas ma jirtaa mise qofku 3 qof kasto oo xareysanaya kaarka qaxootiga 3 bilood kadib buu helaya sadaha qofku ka faa'iideysan karo ima uu heli karo haduu kaarka qaxootiga Uganda helo waa fursaduhu way fara badan yihiin laakiin kulanti waxaan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha dunida halkani waa Horyaal TV aniguna waxaan ahay Sadiq Xaji ku soo dhawaada branch gaar ah oo aynu ku eegi doono arrimaha kaarka qaxootiga waddanka Uganda iyo sida lagu helo iyo sidoo oo kale fursadaha qofka u banaan marka uu kaarkaasi helo sidoo kale intaan branchka ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa nidaamka ugu badan ee Canada lagu tago ee Five Group loo yaqaano branchka waxa kala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Cismaan oo Fagaab Cabdiraxmaan ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya Horyaal TV bal waxaad warbixin kooban naga siisaa sida kaarka qaxootiga waddanka Uganda lagu helo muddo intee le'eg baa lagu helaa sa marka uu qofku helo fursado intee le'eg baa u banaan walaal Sadiq Xaji aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Horyaal TV ba walaal qaabka lagu helo kaarka qaxootiga ee dalka Uganda waxa weeye qofku markuu dalka Uganda soo galo waxa ugu horeysa uu sameynaya waxa weeye inuu police station ka tago then markuu police station ka tago wuxuu kasoo qaadanayaa warqad warqadaasuu la aadayaa xafiiska oo prime ministerka ima xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta qaabilsan qaxootiga soo galootiga ah marka waxaa loo apply gareynayaa warqad sama seeker la dhaho warqadaas waa qaxooti ahaan uu bilow u yahay oo la siinaya warqada waxaa ku xigta warqad family station la dhaho mandate baa ku xiga then muddo 3 bilood gudahood ah oo stage-yada ay warqadahaasi ay marayaan uu ku jiro qofku then buu helayaa kaarka qaxootiga waa muddo 3 bilood ah muddo ka gaaban oo intaas ma jirtaa mise qofku 3 qof kasto oo xareysanaya kaarka qaxootiga 3 bilood kadib buu helaya walaal Sadiq qofku 3 bilood muddo ka yar uu ku heli karaa kaarka qaxootiga dalka Uganda laga qaato laga for example tusaale ahaan hadda ku siiyo waxa dhici karaysa kaarka iyadoo la ururinayo muddo 2 bilood ah oo ururista kaarku 2 bilood socdo then qof baa imanaya qofkaasa apply gareynaya iyadoo 2 bilood tagtay buu apply garayn oo ima dalbanaya kaarka qaxootiga ah fursadiisu waxay siisay 2 bilood oo la ururinayay ima 2 bilood oo tagtay halka 3 bilood ka sugi lahaa 2 bilood oo ready way tagtay marka hal bil kaliya uu ka maqnaanaya bisha labaad uu helaya fursado noocaas oo nasiib ah way jirtaa laakiin sida caadiga dadku waxay ku qaataan kaarka qaxootiga ee dalka Uganda muddo 3 bilood ah qofku marka uu kaarka qaxootiga uu helo uu gacanta ku dhigo fursado intee leeg baa u banaan ama kaliya tii uu waddanka Uganda ku joogaa mise meelo kale ayuu fursado iyo chance kale oo nololeed kaga raadin karaa sadaha uu qofku ka faa'iideysan karo ima uu heli karo haduu kaarka qaxootiga Uganda helo waa fursaduhu way fara badan yihiin laakiin waxa ku soo koobaynaa 3 ilaa 4 waa tan koowaad qofku haduu arday yahay oo dalkan guud ahaan Uganda wax ka barto wuxuu heli karayaa qiimo dhimis ima maxaa la dhaa discount ima in laga daayo fiiga sidoo kale qofku passport ahaan buu isticmaalayaa kaarkan qaxootiga oo wuxuu noqonayaa sharci uu ku joogo magaalada ciidan iyo maxaa la dhahaa meelo badan oo dowladda xafiisyo wax uga baahdo sharcigiisa la weydiiyo kaarka qaxootiga buu dhiibanayaa waa u sharci waa fursada labaad fursada saddexaad qofku ka faa'iideysan karaya ima dadku badankoodu ayuu u yimaadaan ima ay isku dayaan inay ka faa'iideystaan waa inay layman banaanka ima dibadda ah ay ku raadsadaan oo ugu horeeya ugu muhiimsan yahay in xusi karayno Five Group-ka waxaad ii sheegtay in fursado badan markuu qofku kaarka qaxootiga helo lagaga faa'iideysan karo ta ugu muhiimsan haddii aan ka soo qaato branchka Five Group-ka la yidhaahdo waa dad fara badanna ay daneynayaan isla markaasna dad fara badan sida uu u shaqeeyo iyo sida Canada loogu tagi karo Five Group-ka aanay wax badan ka faahfaahsanayn bal branchka Five Group-ka la yidhaahdo waxaad naga siisaa warbixin guud ma 5 qof oo halkan laga kaxaynaya ma 5 qof baa oo Canada kaaga soo dacuunaya dad badani jahwareer badan bay arrinkaasi ma garanaysaa ay ka haysta bal arrinkaasi faahfaahsan noogu faahfaahi Five Group-ku dad badan waxay aaminsan yihiin in 5 qof oo waddankan Uganda jooga lagu qaadi karo balse sidaas maaha Five Group waxa weeye 5 qof oo dalka Canada jooga oo shaqeysta oo damaanad qaadaya qofka la soo qaadayo damaanadiisa saxiixaya oo maxaa la dhahaa mas'uuliyadiisa qaadaya shaqeystana qof jobless ah ima lacag aan soo gelin dalka ma soo qaadi karaya qofka qofku marka uu helo 5 qof ee Canada jooga ee damaanad qaadaya ma jiraan shuruudo kale oo looga baahan yahay qofku inuu buuxiyo qofka Uganda laga kaxaynayo ma halkan laga kaxaynayo waxa looga baahan yahay waa 4 shay
وتن كواد إنه كارق حنتيا هايستو إنه فاملي ستيشن هايستو إنه مانديت هايستو ينو هايستو فوم صدح فوم أو كو قرن يهي فول إفورميشن كيسا يعوشة ديسا يكيس كيسا لغو قادة لها دادك كنه دا چوغة لفتر كودو سيدو كالوح لغو باهن يهي أفر شي واتن كوادو قفك الله سو قادة يو سند كوغو هرية إن دمانة ديسا لقادو إن أكون لغو شوال لعاق لعاق لحية طبان كون يشن بقول أو أه لعاق تو سند كاس قفو كون نولان لها تصدحادو إنو قفكا سوكا عينا يا إنو كانا ورقد دنبي لا آوا إما دنبي إنو واحد بروبلما إما دنبي إما كريمي لا آلا وكا جلين و بوليس تيشنك إما بوليس سنتر كوكا سوكا دانا يو يو إن إن كب كي أغو دنبي دقالا آهاني سنة كي أغو دنبي أشغا يو وصود دابا عوو كانا أفر تاشي با لغو باهم قفكا كنا دا تشوغا أفر تاشي كلانا لغو باهم قفكا أفكا لغا قادا إما يوغاندا لغا كحينا وحديث شايتين قفكا soo kaxaynaya dadka in looga baahan yahay inuu qofka akoon u dhigo 16500 dollar oo ah sanadka ugu horeeya lacagtii uu qofkaasi ku noolaan lahaa hadii waxbarashadiisa iyo hawlihiisa oo kale oo dhan tahay een ma jirtaa waddo kale oo looga wareegi kara ama lacagtaas inta badan ma garanaysaa oo qofku kaga baaxsan kara qofka Kanada jooga ee qaadaya qofka Uganda jooga in income kiisa ima lacagta uu soo xareynayo ay aad u badan tahay mararka qaar marka qofka income ka dawladda soo gelinayo uu aad u badan yahay lama weydiinayo wax maxaa la dhaal dhaqaale ah ama wax dibos ah oo lacag horumarin ah ama 16500 iyo waxa taa ka yar lama weydiinayo qofka markuu 5 group ka xareysto waqti intee leeg bay ku qaadataa inuu waddanka Canada ku aado qofka xareysta Canada wuxuu ku tagi karaa muddo 30 bilood ah taas aan u maleynayo inay u dhiganto 2 sano iyo dhowr bilood 2 sano 5 bilood 6 bilood meelahaas waagii hore koronaha ka hor way fudayd oo wax lagu tagi jiray 17 bilood meelahaas dadkii koronuhu xayiray oo soo gaaray darteed baana time ka looga dhigay laakiin waxa laga yaabaa sanadka bacdi 2 sano ka bacdi sanad iyo badka bacdi in dadkan taagan imi marka hawshooda loo dhameeyo la wada qaado in la yareeyo time ka ma jiraan habab kale oo Kanada lagu tagi siyaabaha kale oo qofku Kanada ku tagi karaa waxa kamid ah in gabadhiisu dacwooto ima ninkeedu dacwoodo iyo in community ahaan lagu qaado 5 group iyo in xerada qaxoontiga Uganda laga qaado المنتخب الإسباني إل كامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami